barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa barodiiqdaas waxaana tacsi u diraynaa oo goobta nala jooga qaar ka mid ah marxuumiintii halkaas ku geeriyooday qoysaskoodii iyo ehladoodii ilaahay adinkuna samara idinka siiyo dhammaan uu naga wada geeriyoodeen intii halkaasi ku dhimatay waxaan rabaa inuu barnaamijka noo furo maadaama aanu nahay ummad muslim ah sheekh ismaaciil soo dhawow بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويفسك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم لا جعلت إلا جعلته وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا إلها محضلة أو ماشان سوكان كاني دad مسلمين aan nahay dadka markay muslimiin yihiin waxa ugu wanaagsan wax ugu horeeya ee la sameeyo in horta Allahna abuuray aan xusno rasuulkana aan ku salino salaatullaahi wa salaamu alayhi sababta bini'aadamku siiso waxa loo abuuray dhulkan loo keenay waxa waaye in horta ilaah ka cabsado عابدات ugu horeyso qofka inuu horta ilaahay yaqaano fa'lam annahu la ilaha illa allah wa ilaha yani baro inuu ilaah maan ilaah kale uusan jirin garo waay yani inaad markuu ilaahay leeyahay fa'lam macnaheedu waa inaad garataa la ilaha illa allah macnaha ay ku fadhiso yani aad tira muslimana la ilaha illa allah aan dhahay aan salaadna aad dukanin muslimatiid muslimada shakiya ku jiro hadaa sakada bixin muslimatiid إلى وحاول إسلامك وحبال قدس شنتير آيال قدس شنتير وحاكمية لا إله إلا الله أوين صلاة يا كحكتو زكاة يا كحكتو صوم يا كحكتو حج يا كحكتو مركا شنتات مركا هذا أسمى يصدق لحد أركان الإيمان هذا بلاونس لحد أركان الإيمان مركا هذا بلاوته أسمى حتى إحسان كم حاول مركا أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك إله إنا أعبده شيء أضو أركايه هذا أريد أركي إله أساك وجهي إحسانك كمية تاس مرك صدق حدث هذا إن مرك وبيسك وهو سوى وإن عروتي أنا أمبرنا واي أنت صاني كل أن أقبحها ده كان ماشان سوي منه حان رجينا ده كان كل إنتي هذا حمر قرحة كدعي ما نقول بقرحة عن دعان دي بدنا نقول لوجيسي قصة مجالات مقدسه وأنا كمية ده كسوي جدا ماشاس دي بدنا لو أكد عمر والبو وكحنا هاي ده كأوح سمعنا يعني ده الدين شغال كله معهن ما أقان دنت كلو جارو لقلي هاي وما لو قرحان ماشان وقول عواليا برنا تاسنا وحنكر جينا إنه إلهي ورتنا عنو قلي هيو الله سبحانه وتعالى ما لين بكل حساب سمايا وحول بوضع قفل بنا هواي رسولك الوير إنك ميت فإنهم ميتون أدنى وادي منا أيجنا وادي منا يعني أدي أما قرح كله قول أما هي سمين حد كوا قرح سمين أيجنا كم دم بيا وادي انتين كم كله هذا بلان قرينا يعني وحول لنا هذا ضد مساكين أديشان كل إله أدو قابنا هو استاجيزه ونكوي دينه صابت دتكاس ودش marka waxaan leenahay dadkaas la laayay wax qurux badan ma ahan maalol bay dhacaan waxa ugu dambeeyay hada wadaad sheekh oo caalim ah oo Sheekh Abdulqaadir Gacni la yiraahdo oo Puntland lagu dilay oo 1977kii oo dadka culimada ugu horeeyay islaamka dadka yani xarakada islaamka ay magaalada Muqdisho ka bilaabay oo ka wada ilaa 87kii 88kii marka waxa ku horeeyay cadow oo ahaa nin professor hadan ahlu cilmiga kamid ah dad badan oo culimo badan la laayay oo aan lagu koobi karin meeshan marka maalin walba dadkan hadda waxa dadka lagu laayay maxkamadda hadda looyara ku jiray oo niman looyara aad oo qiimo badan ku leh ummadda Soomaaliyeed ayaa kamid aha dadka lagu laayay marka maalin walba dadkaas loo laaynayaa maalin walba imaanna waxaan dhahnaa ilaahu naxariisto arrintaas waa qaldan yahay dhahnaa marka waxa loo baahan yahay in ficil la sameeyo ficilka la sameeyo waxa waaye inaan aan ninka hadda ogtahay inuu yahay ninkan nin waa arrimaha nagixisada ku jiro inaad gacanta ka qabataa haduu diidan in dawladda loo sheego ko halkan joog iyo ko xagga joog labadaba taas oo rizik lama kaan markay adigu wuxuu ku arkaa inaad gaal tahay islaamku ma ba arkaa waa waxa caruur yar oo brainwash lagu sameeyay oo diinta waxba ka garaneen marka diintan wuxuu u baahan tahay waa diin baaxad weyn inaad barato waa hal laba habeen lagu baranayo ma marka ilaahayna fahansiyo ayagana ilaahay xaq ha fahansiyo وحنون إلهي قلت لك إنه إلهي سوى هنون كون إلهي هنون قلت لك إنه إلهي أمضي كقبت إلهي كرجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
وما سنتهاي شيخ إسماعيل أنا أقول لك كده جرنا برنامج كأني تعسيد هاي بروديق دايد إن حدين طلعي كده عادي مقالة مقدسو قرآن قبل كبنادر وعن ربعنا حصو دتكي اسكو كيني يري سواء بقول حفلة وعرنتي ضد اللي راه قدوميها قبل حفلة فؤاد مرا علي وأنا ملكي لها iyo maamulka Lakeview Hall Restaurant iyo waliba ururka dhalinyarada ee la yiraahdo ka joog Axmed Xirsi Southside runtii fikirkii iyo aqliga isku imaanshaha dareenka dhalinyaradaasi ayaa keenay inaan isku nimaadno ayagana waxaan leenahay waa mahadsantiin waxaan kale u mahad celinayaa bahda media oo joogan Muqdisho Times Elias Ismaaciil waxaan u yeerayaa gudoomiyaha oo markaas ku hadli doona codka أبابلياش حفلة فؤاد مرعلي سدو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تسنتين دتك نجوس واقع بكلام نحدين تاني ومرجع اللوسم من دتك صومال لوخ رحية مركل لبضة أريا ده لها مركل أنا يرد بحاول أنصدق إن ما أنت ماشي عن سقوط مع هذا أو عد كذا يو ترين كذا تسيان وحيك كذا على صومالي. وما سنتي فؤاد. waxaan nasiib u yeelanay inta aan tacsidan aan barodiiqdan ku wada jirno inuu naga soo qayb galo mas'uul Soomaaliyeed aqoon-yahan ah siyaasi ah goobjoog u ahaa magaalada Muqdisho xilligii doorashada isbedelka dawladda ee aan ka gudbeynay ku meel gaarka una gudbeynay dawlad buuxda oo taam ah si fiicanna u yaqaan aqoon dheer oo leh aqoon-yahanadii ama abuukatayaashii lagu dilay qarxii Muqdisho ka dhacay waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Yalxo maalin oo ah mas'uul sare oo ka yimid madaxtooyada Soomaaliya soo dhaw Cabdiqaadir السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون عاوحا هالكانوا جوجنا عاوحا هالكانوا جوجنا كارهان عاوة أنا إذا كان سوق قليا تعطينا برور ديق ده oo lagu xusaayo dadkii lagu xasuuqay meesha la yiraahdo maxkamadda ummadda Soomaaliyeed ama maxkamadda Soomaaliyeed ayaan caawa halkan u joognaa waxaan leenahay inta dhimatay Allah ya raxma sabr iyo Allah kulligan Allah naga siiyo anu waxaan si gaar ah u aqoonay saddex nin oo kamid ah rag ku geeriyooday xasuuqaas amba qaraxaas meesha ka dhacay نوحو هاي دكتور عبد الكريم حسن كرد نين آد صاحبون هو هاي ومدة صدن سنة سنقيني نين آد رنتي قلب فرن نين وحو هاي رنشاك بدن لوير أيوها رقم حو هاي دفاعه معركتي دتك معركتي دبعتها معركنا لوها أيوها هاي أدو دفاعي جري هذا حسوستين waxaa u dambeysay difaaci amba dadkii oo difaac waxa kamid ahay gabadhii la dhihi jiray gabadhii waa la kufsaday la dhahay ninkii journalist ahay ayuu ahay ragii difaacay ayuu kamid ahaa sidoo kale waxaa la shaqeynayay markaas nin la yiraahdo Dr. Afrax Maxamed Maxamuud Afrax ku magac dheer daqare isagana hadda waa nin wuxuu ahay lawyer ragga qaaliga ayuu ahay oo taariikhda fiican ku leh jaamacadda ummadda Soomaaliyeedna wax ka dhigi jiray wuxuu ahay nin asaguna si fiican looyarada aad looga dambeeya ayuu ahay Muqdisho oo maaragtay dadka dhibanayaasha difaacay ayuu kamid ahaa daqare Ilaahay asnaha u naxariisto gorod sidoo kale Allah u naxariisto meeshaasi waxa ku tagay niman aqoon-yahan Soomaaliyeed oo maaragtay runtii aad loo tabi doono waxyaabaha ay qabteen waxa sidoo kale halkaas ku geeriyooday intaan ka xasuusto nin la yiraahdo Macallin Shire asna ahay nin garsoore ahay asna waa meeshaas dadkii lagu dilay ayuu kamid ahaa nin maxaakimtii la shaqay jiray ayuu ahaa oo wardhigley mar oo ka ahaa jiray juudisha ka ahaa jiray ama garsoore ka ahaa marka rag aad u looga tilmaamo asna Muqdisho kamid ahaa rag kale nin kale asna la leeyahay jiray Cabdi Cali Sow oo asagana shacali dheer xilligiisa la shaqay jiray ninkaasna meesha ayuu ku geeriyooday sidoo kale dad badan oo qiimo leh anigu wadaan ma wada tiri kari qiimo leh ayaa meeshaas ku geeriyooday hadda aqoon-yahanadii amba dadkii ummadda u soo baxay amba isha u indhaha u ahay ayaa maalin walba ku dhimanayo qaraxyada ka dhacaya Soomaaliya
tan kaliya ma ahayn qaraxyadii dadka lagu laayay shaamow bay ka dhaceen waa tii rag waaweyn oo mas'uuliyiin ay ku laadeen waxaa ku xigay meesha la dhihi jiray hargaha iyo saamaha oo arday oon dembi gelin oo waxbarasho u socotay iyagana lagu xasuuqay sidoo kale waxaa u dambeeyey tiyaatarka oo rag iyagana maaragtay waaweyn oo mas'uuliyiin oo weliba rag ka tilmaaman isboortiga Soomaaliya wiish xaaji barow iyo kamid yahay nin la yiraahdo Saciid Mugambe ayaa iyagana halkaas ku geeriyoodeen hadda Soomaali waxaa laga rabaa dawladda way dadaalaysaa wax way qabanaysaa shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay markano kaalintooda ka soo baxaan kaalinta ay qaban karaan waa iska caddahay shacbiga waxaa la rabaa ninka munaafiqa oo shabaabka oo maaragtay ummadda xasuuqayo oo dadku soo dhex dhuumanayo ayaa laga rabaa maaragtay inay dadku sheegaan ay farta ku fiiqaan haddii dawladdi marka intaas aysan shacbigeeda aysan ka helin qaraxan waa jiraya waa soo noqnoqonaya dad hadda anaga naga mid ah laga yaabo birradan ay ku geeriyoodaan qaraxyadaas marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dawladooda garab siiyaan ay la shaqeeyaan annaga dadkeena hadda qurbaha jooga anigu kulli hadda waa in subax yar ayaan halkaan safar gaaban ayaan ku imid marka waxaan ugu baaqayaa dadka ay laftooda qurba joogta ama diasporada ama qajaaliyadaha Soomaaliyeed oo ku nool dibadaha intaas waxa waaye caruurtoodii ayaa la marin habaabinayaa iyagoo dembi gelin iyagoo wax markino kalabsan ayaa markino inta maskaxda laga xado brain wash lagu sameeyo ayaa loo dirayaa dalkii markaas la leeyahay janno ayaa halkaas idin kaga horeysay ordaha aada marka waxaa la rabaa caruurtiina inay shatiin waxaa la rabaa masaajidada dadka maskaxda ka xaday inaad la socotiin hadda waxa isqarxiyay waa la socotiin nin Kanadiyaana ayaa kamid ah dadkii isqarxiyay sida hadda wararka aan hayno marka waa nasiib daro macna wiil macnaha ka soo cararay walba dhibaato amba waalidkiis la soo carareen inta madax laga qabsado oo maskaxda laga qabsado la yiraahdo orod xagga tag janno ayaa markuu helaysaa ama aad galaysaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi qololba kaalin ay leedahay kaalinta reer maaragta qurba joog ama jaaliyadaha Soomaaliyeed inay kaalintooda qaataan caruurtooda ka ilaaliyaan inta gudaha joogtan waxaa laga rabaa shacbiga Soomaaliyeed oo gudaha joogan waxaa laga rabaa inay dawladooda garab siiyaan ragga ama dadka munaafiqiinta oo dawladiidka ah oo ummadda xasuuqayso oo nabadda iyo horumarka diidayo ayagana waxaa laga rabaa inay markano ay dawladda gacan ku siiyaan dawladdu iyadu kaalinteedu waxa waaye cidii loo tilmaamo la yiraahdo nabad diid waaya ama maaragtay shabaab waaya dawladda iyadu hadii loo tilmaamo way soo qabanaysaa wixii hadda sharciga oo maaragtay lahaado qaadanaya marka aanu waxaan leeyahay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa inta dhimata Allah u naxariisto kulligeen sabr iyo Allah naga siiyo inta dhimatay jannada Allah ka waraabiyo gacan gardarana dishay marka walaalahayn amba Soomaali inta ku dhimatay ilaahu naxariisto waana ku mahadsantiin kulligeen salaamu calaykum waa mahadsan tahay mudane Cabdiqaadir Yalaxu Hiraabe waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin مسؤول أقويانا وأصلا كمدها قيسكي أبو كاتي أفرح وكجريودي وعمر محمود أفرح سودو عمر بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا لما مرتين كسوق بقى شيء برنامج كان الإنسان له دياري أنت ماشي تمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لي هرت ماشي عمر بدن كم برهنا كسر جيد ومتلقين إنا إذا شيء كلية إن دتك كوجريو ماشي Soomaali weyn inaan u tacsiyeeno guud ahaan dadkii 29 ilaa 30 ku dhintay gaar ahaan inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad inuu siiyo inta ku dhimatayna jannada firdawsi Ilaahay inuu ka waraabiyo aniga runtii waxaan meesha u soo istaagay wax kaliya ma inaan idiga mahad celino maxamed afrax ayaa aniga iga weynaa aniga la dhashay abukaata hadda loo sharaxay meesha laga sharaxay sida wax uu qabtay iyo waxay tahay laakiin muhiimadda waxay tahay Cabdikariin Xuseen Gorad isaga waxay ahaayeen laba nin abukaatayaal ah oo u shaqeynaya wadankooda iyo dadkooda dadka badanaan waxay ahaayeen dadka u dooda dadka danyarta ah ay ahaayeen waxay ahaayeen dad iskaashi ah dad qabiil ku heshiimaha dad wax kale ku heshiimaha waa laba nin oo Soomaalinimo ku heshiiyay ee ummadaas inay u dadaalaan wax u qabtaan ay ahayd marka waxaan leenahay wax kale noo furan malaha
inaa lillahi wa inaa raajicuun inaan ku sabarno waxa qadarka rabbi alla u keenay adinkana waa idinga mahadcelinaa meesha tiiraanyada iyo walaaltinimada aan nagala soo qayb gasheen ood macnaha noo muujiseen reer Minnesota haddii la yahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan u yeero oo aad ila soo dhaweysaan iyadana gabar Soomaaliyeed oo ayaduna ka mid ah haweenka ku nool gobolka Minnesota oo ayaduna ay ka mid tahay qoyskii ahladii uu ka geeriyooday Abukaati Gorod Safiyo soo dhawaabay السلام عليكم دمان وعد السلام مرتضى شرفت الأقصى قبل قلت تعسيدة أم تيرانيا كو إماتي أمت الصوماليات دمان توت ومهد سنتين دمان قبل قابياشة فؤاد مره كلي ورياشة إلهي هون حريصة وأنا قود الإنتنس ولالكي وهروب الشيء أفرح ولالكيس marka Allah u naxariisto afrax iyo Abukaati Cabdigani Xasan Gorod oo ahaa adeerkay marka waa mahadsantihiin inta dhamaan ka soo qayb gashay salaamu calaykum maadaama aan ku guda jirno barnaamijkeena barordiiqda ee tacsida dadka qurbo joogta ah ee Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin aqoon-yahano isku diyaariyay in dalkan wax ku bartaan ka qayb galaan inay kuraasta ama loolanka dalkan ka jira wax ka qabtaan waxay la soo dhaweysiin aqoon-yahan Soomaaliyeed mas'uul ah u tartamay dhowr jeer inuu musharax u noqdo shacabweynaha Mareykanka annaga waa ka mid nahay waan runtii wax loo baahan yahay ra'yiga uu ka qabo iyo fikirka uu ka qabo halka ay shabaab dawlad diidka ay ka tahay ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahanaduna ay leynayso Saadiq Qurfa ila soo dhaweey السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون مركور وحان دونيا إنا تعسيق قود أدرو دمان ومد الصوماليات ما يولب بيادون كنو شاي وحان كل دونيا تعسيق خاص إنا أندرو قويسكي إهلدي كجوريو دي اندتكي معن لود أبريل 14 كجوريو دي محكمة قبل كبنادر إلا وحان قبر يا دتكاس إن كتاب كودك عنتي مدلاي كسيو ولا ليال أبريل 14 ما ينكدونين maalin magaalada Muqdisho jawigeeda wuxuu ahaa mid weeg ummadda Soomaaliyeed inay u soo baxay iftiin waxa kala socday maxkamad waxa muuqday in askartii booliiskii in nidaamkii dawliga ahaa ummadda Soomaaliyeed ee u baahneed in soo noqonayo waxa wax yar intaas bedelay in ay sakanayar dad badan daqado ay dhibaato iyo misri dad badan ku dhinteen oo ummadii Soomaaliyeed qalqal iyo walba ku boortay laakiin waxaan u sheegaa waxa way dadkaas dhibaatadaas keenay waxayna waligood ku guuleysan doonin in ay jabiyaan qabka ummadda Soomaaliyeed taasoo ah ummadda Soomaaliyeed inay daashay oo ay markaan diyaar u tahay inay soo noqoto sharafteedii iyo dawladnimadeedii marka marnaba kuma guuleysan doonaan kuwa doonaya inay qalqal iyo walwal ku abuuraan iyo jahwareer ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay in ay wadankooda difaacdaan oo ay garbaha isqabsadaan oo ay u dhabar adeegaan dhibaatada iyo qodaxda iyo dhibka badan oo loo daadinayo taasi inay ka gudbaan iyagoo raba inay jawi fiican oo barwaaqo ah oo jiilka soo socda ummadda Soomaaliyeed ay helaan si ay uga baxno 22 sano gudka mugdiga aan ku jirnay marna kuma guuleysan doonaan dadka sidaas doonaya sidaas aan sheegaya message-ka fariintaas oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay markaan diyaar u tahay inay isgarbaha isqabsadaan mana yeeli doono mana cabsi gelin doonaan kuwa doonaya inay cabsi ku abuuraan shakhsi kasta oo Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed tacsidaan iyo dhammaan kuwii ka horeeyay oo lagu laayay professoradii lagu laayay aqoon-yahanadii lagu laayay wax garadkii ummadda Soomaaliyeed waxa weeye marna ma cabsi gelin doonaan marna ma cabsi gelin doonaan marna ma cabsi gelin doonaan waxa loo baahan yahay geesinimo in la muujiyo waxa loo baahan yahay waxa weeye in nimankaas khaska iyo dhibka wada inay ka soo waantoomaan oo ay garbaha qabsadaan Soomaaliya way soo noqotay mugdi dheer baan ku jirnay ummad diyaar uma nihin waa kufnay waa boodnay
mar damar ma noqon doono waa diidnay guul baan gaaraynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan tahay saadiq warfa qurbaha markii ay ku cusboonaatay in dhallinyaro halkan loo soo qaxiyey ee halkan wax ku bartay in dalka dib loogu celiyo si dadkii ay u caawin lahaayeen loogu bedelo inay qarxiyaan ay dilaan muddo dheer iyo dadaal dheer kadib waxaa dhallinyarada qurba joogta ee gobolka Minnesota ay ka dhiidhiyeen in rabshada halkan ka jirto gudaha dalkan ama hal la masaafuriyo hal la geeyo dalkeenni oo ay diideen haddaba waxaa nala jooga Axmed Xirsi Southside oo dhawaan shahaado sharaf lagu guddoonsiiyay dhallinyaradaasi kadib markii ay ka hortageen wacyi geliyeen in badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya khataraha ka jira adduunyada aqalka cad laguna siiyay shahaado sharaf marka Southside soo dhawow السلام عليكم codkayga xogaa iga raali noqdaa hargab ay u dhacay dhammaantiin waa salaamantihiin marka hore marka labaad waxaan tacsi u dirayaa familka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyoodeen walaalaheen run ahaantii anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waa mid anaga aad iyo aad noo saameysay sababtoo waxaa moodaa mar kasta ragga al-shabaabka waxay isticmaalaan dhalinyarada oo maaragtay ay yiraahdaan idinka qaado hubkaan idinka dila dadkeena marka waxaan isku daynay muddo badan ka shaqeynaynay sidii aan ku wacyigelin lahayn dhalinyaradeenna especially kuwa jooga hadda magaalada halkaan aan joogno insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa magaalooyin kasta oo noo dhow ilaa Mareykanka ilaa Canada ilaa Europe inaan gaarsiino oo aan wacyigelino dhalinyaradeena sidii ay maaragtay uga hari lahaayeen raggan finada wado walaalkii soo hore uu sheegay arinta al-shabaab waxaan kaga guuleysan karnaa dhammaanteen anagoo isku duuban ayaga hadee wajiga qarsadeen anagana wajiga faydna waa inaan hortagnaa aan dhahnaa naga dhaaf dhibka aan nagu haysaan dhalinyaradeen dhibka aan ku haysaan midda kale shacabka degan Muqdisho fariinta u diray wax waaye waa inay la shaqeeyaan dawladda walaalkii hore uu sheegay sababtoo ah hadduu qof kasta ninka taksiga wado ninka baska wado ninka caanaha gado kan kabaha casaynaayo qof kasta hadduu sheego nimankan markay wax soo wadaan abaabulayaan waa laga hortagi karaa dawladda maanta fursad ma haysato maal ma haysato ay ku taagnaan karto labadeeda lugood ay waxaan ku celin karaan waa marka responsibility-ga waa in anaga isaarnaa sidii aan uga hortagi lahayn sababtoo ah nimankan waa soo bareereen carruurteena meel kasta ay joogaan ay usoo socdaan ilmahayga ilmahaaga ilmo kastoo Soomaaliya ay wadanayaan ilmahooda dan ma kalahan weligoodna lama maqlo nin ayay ka mid ilmahooda ku geeriyooday dhibaatadan waa fahanti Soomaa marka waa inaan ka hortagnaa inaan kamarada hor istaagnaa wajigooda aan ka dhahnaa idinka ma baqayno saa noogu soo socotaan annagana idinku soo soconnaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsan tahay Axmed Xirsi waa gudoomiyaha ururka la yiraahdo ka joog haddii aan dib ugu soo noqono barnaamijkeennii barordiiqda ahaa waxaa nala jooga aqoon-yahanad bulshada rayidka ka tirsan ahna gudoomiyaha ururka Isuroon soo dhawow Fartuun Wali السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaa meesha uga mahadcelinaya dadkii isku soo dubariday tacsidaan walaalayga Soomaalida meesha isugu imaaday dadkii Soomaali qaraxi xamar ka dhacay waxaan ilaahay uga rajeynayaa intii ku dhimatay in ilaahay jannadii geeyo inta dhaawaca isbitaal ku jirtana ilaahay inuu shaafiyo waxaa cawda meesha u imaaday inaan dadka u tacsiyeeyo marka labaadna inaan idin sheego dadkii meesha ku dhintay waxaa ka mid ahaa oo raggii ka haray reer weheliye ahaa wuxuu ahaa nin iska maskiina oo nabadoon oo nabad ka shaqeeya meesha wuxuu u tegay wiil waalnaa oo askartu ay dileen uu xaqiisa u doodayay uu meesha u aaday saa darteed inuu qaraxii ku dhintay marka waxaan rabaa inaan sheego aqoon-yahanadii haddii la dilaayo dadkii masaakiinta ahayo dadka u doodayay oo nabadda raadinayay cid wax noo haray male marka waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego maalintii markuu qaraxu dhacay facebooka saam uma galo laakiin waan galay waxaan arkay meel dhahayso qof Soomaaliya wuxuu yiri war maanta xamar waxa ka jirta nabad heer sare
toban telefoonaan Soomaali iga soo dhacday dhaysa xamar waa maxkamadii dad badan baa ku dhintay marka waa fiiriyay message waxaan dhahay qofkan maxaa ka siiya waxaan tacsida jiray dad badan oo meesha ku dhintay xitaa wali xitaa dadkii meedka lama kala aasay meedii message qofka meesha soo galilay xamar maanta nabada ka jirto oo in qof walba relax yahay marka ulajeedada hadalka idin sheegay maahan al-shabaab kaliya dadkan waa dad soo cadeystay oo raba inay wax dilaan laakiin waxa inaga mid dad anaga nagu jiro oo Soomaali ama bam isku xireenin ama aan al-shabaab member ka ahayn oo nabadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda marka waxa markii su'aasha markii la isweydiinayo waxay tahay qof walba oo Soomaali qayb ka qaatay ama nabadda Soomaaliya ka dhacaysa ama burburka Soomaaliya ka dhacayo marka waxay ka ana dab yariiso meel yaalo qof walba Soomaali qofna biyo ku shubaya qofna inta imaado afuufaya qofka hada Facebook waxa ku soo qoray waa qof Soomaalida nabadeeda aan rabin oo balaayo ka taliso waana nin dhalinyaro ah marka waxaan idin sheegayaa anaga dhexdeena inaan iswareysano oo niraana camalkayga iyo actionka aan sameynayo muxuu ku kordhinayaa Soomaaliya ama muxuu ka ridayaa inaan anaga nafteena aan la hadalno nafteena xisaabino كل عاو أنت أنا يسوق معنا سومالي مثل حد إذا جعلنا هنا هراء وسعته توجد ما يسمى وحوي دولتنا وعصبتها سيدا ولا على كل شيء لعل أنا جرتو لكن قفل بوجود دالي أنا حتى قربها دكوان دالني أو حنوبانا ودنك إن نكون نقولنا ونساعدنا مركا إن يسكو إيمانه يسكو دوبنانه إن مركا أنت لقيت تجنا إن جس قفل بمثل حد يسودوننا أن مرور بيسكو إيمانه كتلنا سيدا يسوق إيمانه هذا نقطة رزق هذا نقطة علمي هذا نقطة وهذا الهيري هو عند ولدك ساعدنا سي أي عدوان يسقي إلى ليانو إنه جانا قبطان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كنا تعسيد كلية معه وعمد أصلا فرتين قدرية كوعها دولة ديتكا فرتين تاسو أي تاي جواب تيدو لو متجوجين دونو شرعي الصومالية دي محكمة دي الصومالية ويسعنيان دور الآن نبض مجرته وان تاجر سماي دولة الصومالية وعن ربنا لسه دويسان ننداليرا أقويانا يكونوا القول كمان سوتا عبد الكريم أحمد داير صدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتي دمانتين dadka soo qaban qaabiye xafladan barordiiqda ah oo runtii very short notice la ii sheegay markii la ii sheegay in barordiiqta honestly waa joojiyay waxa loo kala program caawlaha because of this very emotional way wixii meeshii ka dhacay bishii April 13keeda waxaan u tacsiyeenayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay bishii April 13keeda wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir oo run ahaantii qof walba oo Soomaaliya oo fiirsada ee daqninayso ma ogeyn maanta in dad immediate family ah dadkii wax gaareen meesha joogan honestly waxa moodo dad caadi in isugu yimaadeen laakiin arrinkan waa very emotional in dadkii wax ku noqday ehelkoodii soke walaalkood iyo eedadood iyo adeerkood iyo meesha inay ku dhinteen arrinka ayadan guud ahaan waan kaga tacsiyeenayaa walaalayaal arrimahan weligeed waa jireen waana jirayaan Soomaaliya kuma cusbeen 5 sano ka hor annaga ma aaminsanay inuu jiro qof Soomaaliya isqarxin kara maanta waa aragtaan waxa marayno marka the only way waxaan looga adkaan karaa waa hal shay in la taageero nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed walaalayaal waxa la socotaan afar bari ka hor wixii ka dhacay Boston sidii ku dhamaatana waa aragteen wax allaalay wixii shaqo la qabtay dawladdu waxay ka qabatay malaha shacbiga waxa ma qabtay عجلة نمك لقى أركي وهي أهاينين تكان له كاميرا وكحرت مش كاميرا دولة الهدمة ويلك جودن بيو لقبنا يننا جوري لقى سوق بتدتك لها بعد دولة تبتسي وشاجع مرك الشعب كو هي دولة هدايا ولا الشقينين نمك توجد أعضاء كل حجرة ما لقى كان كر وحنا جم كان دور كشعب كي دولة واهينا الصومالية لكن رول كشعب كم كان الشعب كهدانا هي وإن دولة لا شقينه wiilka wax qarxiya magaaladu jooga aabihiisa jooga adeerkiisa jooga eedadiisa joogta qaraabadiisa joogta abaabulka xamru ka sameey waxa laga maarmaan ah shacbiga hadaan nahay inaan ku boorirno on ka shaqeyno inaan dawladda la shaqeyno hadaan dawladda la shaqeyno dawladda kaliya wax ma qaban karto marka waa inaan diaspora hadaan anaga rol fiican ka qaadano abaabul dawladda Soomaaliyeed ka caawino
inay hesho dhaqaale aan ku taageerno dowladdaas oo ah institutionkeeda nabad sugideeda iyo informationkeeda ah inaan qayb libaax ka qaadano oo isku duubnaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa mahadsantahay cabdikariin axmed daahir. weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni baroor diiqda ah oo runtii maalin mugdi ahayd maadaama aqoon-yahano ama maxaakiimtii dad ka shaqeynaya garsoorayaal ha ahaadaano wariyayaal ha ku dhintay meesha dadkii ka soo qayb galaya dacwada loo kala qaadayay dhegaystayaashii runtii waxay ahayd maalin la mid ah maalintii la xasuuqay ardadii soomaaliyeed ee hotelka shaamow ama ay mataqaanaa ummadda soomaaliyeed inay dowladii kala dambeyn jirto oo maxkamad la qaadi karo oo dadkii loo kala cadaalad fali karo. ninkii meeshaas weeraray wuxuu weeraray awooddii dowladda iyo shacabka soomaaliyeed taasoo uu fartiinta u diraya waxay tahay dowlad ma jirto sharci kala dambeyna ma jirto laakiin ka yeeli mayno waa inaan annaganu meel kasta aan joognaa aan baaq u dirno inaan ka diinay taas oo aan dowladda soomaali inaan dib u helno aan doonayno. ila soo dhaweeya markana waxaanu yeerayaa ambassador maxamed rashiid soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم والرحمة وأولئك هم المهتدون. walaalyaal aad iyo aad ayaan ugu xumahay wixii ka dhacay bishan 14keeda magaalada muqdisho xasuuqii iyo dadkii ku dhintay waxaan eeb ugu rajaynayaa inuu jannadii firdawsi ka waraabiyo. sidoo kale dhammaanteen anaga naga baxeen waxay ahaayeen dad aqoon-yahano in ayagana samar iimaan Allah naga siiyo. tan labaadna waxaan leeyahay dadkii iga horeeyay meeshan u sheegan gabadhii walaashiisa u sheegtay dadna dabka waa huriyaa dadna dabka macnaha waa damiya. marka insha Allah gabigeen Allah naga dhigo kuwii u hoggaansimin lahaa cadowgan wadankeena qabsaday aan u hortagi lahayn anagoo dibadda aan joogno ama gudaha aan joogno. marka waxaan leeyahay mar labaad inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ilaahay samar iimaan Allah naga siiyo ayagana jannada firdawsi Allah ka waraabiyo. marka jazaakallaahu khayr dadkii soo qabanqaabiyeen idinkana ajarka aad timaadeen meesha aad ka soo qayb gasheen saanta aad soo qaateen ajar Allah idinka siiyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waa mahadsantahay ambaasadore. dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka dhidhiyeen haddii ay madax ka yihiin ururo haddii ay madax ka yihiin ama haddii yihiin aqoon-yahano iyo arday. waxaana la joogaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo da-yar ah oo arday ah oo runtii ka dhidhiyey kana soo horjeestay in ay dhallinyarada soomaaliyeed la isticmaalo ama isqarxiyaan ama falalkii lagu laayay dadka. waa Soomaali activiste maxamed waxaa la yiraahdaa yaasiin sirin soo dhawow. yaasir sorry. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood gaar ahaan dadkii eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen qaraxii ay ku geeriyoodeen aqoon-yahanadii Soomaaliyeed garyaqaanadii qaadiyaashii dadkii goobtaas lagu xasuuqay ee u badnaayeen inta badan dad reer muqdisho ah. dabcan waxaa ku jira aniga abtigay ilaahay ha u naxariisto oo asana ka mid ahay dadka garyaqaanada ah ee maxkamadda waagaas la shaqaynayay keysna horyeelay oo ka shaqaynayeen dad dacwadii howlahaas ku mashquulsanaa. ilaahay ha u naxariisto. waxay ahayd maalin aad iyo aad ugu murugo badan maalin mugdi ahayd ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. aniga waxaa ahay qoraac waxyaabo badan ka qora arrimaha Soomaaliya. marka waxaan aaminsanahay nimankan argagixisada ah ee sheegtay qaraxaas ujeedkooda inuu ahay inay laayaan ama ujeedka ugu weyn ay leeyihiin waa inay baabi'iyaan qayb kasta oo mujtamaca Soomaaliyeed. waa arkaysaan qaraxii Shaamow waatii markii ugu horeysay arrimahaas ay bilaabeen
halkaas waxaa ku dhimaaday aqoon-yahano dhalinyaro garaajuweynayo aan waxba galabsan waxaa la mid ahay dhalinyaro kale saamaya xergaha oo iyagana natiijo imtixaanka ina galeen ay sugayey waxaa halkaas qaraxyo fara badan waa jireen ay soo qorsheeyeen taa macnaheeda maaha dowladdu inay iyada awoodin ammaanka inay sugto balse waxaa dad badan ay hore u sheegeen inay kaalinta maqan tahay shacabka waxaa jiri karta sabab ay u gaabsadaan shacabka maxaa yeelay haddii adiga aad aragto qof daalim ah rabo inuu wax qarxiyo ama wax dilo waxaa suuragal inuu ku handido oo dhaca haddaa sheegtid waxaa ma ogtahay maxaa taa qabtaa waxuu kugu dhacdaa ka mas-uule inuu adiga ku dilaa suuragal ma sheegi kartid waa wadan aad u burbursanaay arrimahana waa fakar ku cusbaay marka wuxuuna bilowday 2009 iyo wixii ka dambeeyey waa aragteen masaajida lagu laayay culimo rag fara badan la dilay adiga ma aha kaliya in kariiqaanada la dilo waxaa la dilo culimo diin waxaa la dilay ganacsato siyaasiyiin dhalinyaro macnaha ujeedka dadkan shacabka waxa waa inay dilaan qayb kasta oo ka mid ah bulshada maxaa waato marka waxa ugu muhiimsan oo orno inaan maxaa waxaan ugu hortagi karnaa sida kaliya waxa waaye wada shaqayn dhex marta dadka deegaanka ah reer muqdisho inta badan musiibada ama dhibaatada waxay ka dhacdaa muqdisho ani dabcan waxaa ku dhashay muqdisho waxaan ku soo barbaaray muqdisho marka reer muqdisho haddii iyaga aysan ka hortagin aysan dowladda la shaqaynin waxaa ogaataan inay maalmo kale oo xun oo murugaha inay nagu soo socdaan marka cunuga ardayga ah macalinka iskoolka dhigaya waa inuu arkaa oo sheegaa cunugan waxba fakarkiisa wax saas u aaminsan yahay macalinka dugsiga waa inuu sheegaa waa in hooyada inta ay kushiinka ku jirto u sheegtaan markaas inay fakarkiisa qaldan yihiin aabaha markii uu guriga yimaado waa inuu usii sheegaa iyagana u dhaho waryaha maxaa tii sheeg nimankaas iska ilaali marka cunuga weyn waa inuu sheegaa qof kasta mujtamac qayb kasto adiga ganacsatada waa inay sheegtaa kaliya marka waxa ugu hortagi karna waxa waaye xalku ma aha in laba askari misama laba askari ee dowladda in la dhaho meeshaas ilaalsha laakiin shacabka kaliya naftirkiisa waxa laga rabaa inuu ilaasho ammaankiisa inuu sugaa laga rabaa waxaana ay ku sugi karaan waxa waaye inay wacyigelinta la baalaariyo ma aragtaan haddeertan waxaa aad u yar maxaa wacyigelinta dhalinyarada in la isugu yeeraa la rabaa wacyigelin loo sameeyo oo la dhaho maxaa tii sheeg in lagu abuuraa la rabaa jacaylka wadaniyadda wax la dhaho sida beeraha loo abuuro kale la rabaa in lagu abuuro jacaylka la dhaho war waddankaagii maxaa tahay waxaa adaa ka mas-uule cadowgiisa inaad kicilsaa ka mas-uul tahay waxaa ka mas-uul tahay inaad maxaa tii sheeg argagixisa inaad ka difaacdid in lagu tarbiyeeyo ciyaalka la rabaa oo loo sheego waalid kasto waa inuu u sheegaa hadday tahay aabba ama hooyo qof kasta waa inuu sheegaa macalinka dugsiga waa inuu sheegaa waa in adeerka uu sheegaa abtiga waa inuu sheegaa marka waxaa ku soo koobaya aniga oo u sheegaya muqdisho nabadda yar ee ka jirta dadaan farxad gelinayn dadaa dhibsanayo muqdisho inay nabad ka jirto oo lagu damaashaado ama ha ahaadaan maxaa sheeg dad Soomaaliyeed ama dad ajaanib ah marka muqdisho dadka degan ayaa laga rabaa iyaga inay mas'uul inay ka noqdaan amaankooda dowladda mas'uul ma ka noqon karto wax kasta xalna ma ahan in laba askari maalkaas meel la isaajiyo laakiin waa in wacyigelinta la balaarsho oo ardayda loo sheegaa oo meelka jaamacadaha laga sheego maxaa iskuulada laga sheego dugsiyada laga sheego meel waliba la gaarsiiyo wacyigelinta ma ahan in guriga kaliya lagu soo koobo haddii cunuga guriga uu ka baxo waxaa suuragal ah banaanka inuu ku qabsado nin maxaa tii sheeg fakarkaasi waxaas aaminsan kadibna ka dhaadhiciyo cunugaas laakiin macallimiinta xataa waajibaa saaran iskoolka ku dhigaya professorada waxaan u leeyahay inaan ku dheeraaday marka waxaa ku soo koobayaa in wada shaqayn dhex marto dadka muqdisho jooga nabadooda iyaga ka mas-uula dowladda kaliya mas-uul ma ka noqon karto insha allah aad u mahadsantihiin wasalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan tahay yaasir oo ah nin dhallinyaraha kana soo horjeeda fikirka qaldan ee kooxda argagixisada ee shabaab iyo falalka guracan ay kula kacayaan dheergaradka iyo aqoon-yahanada bulshada Soomaaliyeed waxaa inala jooga Cabdimaalik xasan maxamed oo xubin muhiim ah oo firfircoon ah oo ka tirsan ururka ka joog oo ah urur wacyigelineed oo ay hogaamiyaan dhalinyaro السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halkan anoo madaxweyne ku-xigeenka ururka ka jooga waxaa u taxsiinaynaa dhammaan inta ku dhimatay qaraxa anoo ururkan inta ka joog waxaa u dagaalamaynaa oo maalmoba u dagaalamna u soo kacnaa dhallinyaradeena inaan wax u tarno waxbarashada fankada wax walba oo khiyaartaneeto dhibaatada wadato ay ka soo horjeedaan anaga ka dagaalamnaa anagoo ururka halkan joogno oo xiriir la ah dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogto oo dheeso waxaanay inay qalad tahay oo u tacsiinayno dhammaan waalidiinta walaalayaasha inta ka dhimatay dhan inta dhaawacmatay dhan wax laga naxo waaye
annagana waa ka naxsannahay ninka iga raal noqda saacadda hadda imaana dhammaan dhallinyaradeena way ka soo tacsiyeenna way ka xun yihiin waxa dhacay insha allah asalaamu calaykum waxaa ila soo dhawaysiin mas-uul sare aqoon-yahan ah siyaasi ah oo runtii aad uga xun falka argagixiso ee ka dhacay magaalada muqdisho cabdi cali faroole oo ah ninkaa wada garanaysaa kulley sharaxaad uma baahna بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون soomaalidu waxay ku maamahdaa neef gowracanigeeda kama waabto nimankan laga qaylinayo ee falalkaa samaynaya gabagabadii ayay marayaan wax lala yaaba maaha inkastoo dhaqan ugu cusub ay tahay qof bini aadana oo muslina weliba inuu isqarxiyo oo dad innocentiya uu qarxiyo ama wax u dhimo aad iyo aad ayaan raggii garsoorayaasha ahaa waa raggan aad u aqaan muddo dhoweed oo aan xamartayga waa is aragnay gaar ahaan afrax iyo gorod xafiiskooda allaha u naxariisto ayaan leenahay waxaan u gudbinayaa dadka Soomaaliyeed ma aha xamar kaliya dhibaatadu waa gobollada dalka oo dhan shacabku hala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada taas waxaa lagu heli karaa in la baabi'iyo falka cusub ee ku soo kordhay dalka Soomaaliya waa ogtihiin intii soo gaarto dhalinyarada aan ahayn dad isqarxiya lama aqoon waa wax nagu cusub way waa tacliin cusub waa tacliin dad kale ka timi dadkeena dibadda jooga waxa laga maarmaana boqolaalka dollar oo aan u dirayno dadka jooga Soomaaliya inaan ku kabno war soo sheega midka dariska ah tihiin ama idinla nool oo dhibaatada dadka u geysanaya yani dadkeena xil weyn ayaa ka saaran wax ka qabashada dhibaatooyinka dalka haysta dadka ku nool Soomaaliya ma noqonayso wax dhamaada haddaan laga wada qayb gelin haddii aan ciidamada lala shaqayn inkastoo dhaqankeenu wax badan ka duwan yahay oo waxa la sheegayay dhalinyaro badan oo dambiye gala oo lacag badan lagu bixiyo oo loo gudbiyo meel kale loo gudbiyo war hadduu dambi gala bari aduu ku dilaya adigu dhal ama aabuu noqo ama hooyo noqo yani dawlad sideedaba maxaa loo sameeyay waa inay shacbiga maamushaa war dawladda isaga gudbi qofka dadka waa mahadsantihiin waxaan yeerayaa Ahmed Cali Shuuriye oo barnaamijka noo xiri doona noona soo gabagabayn doona soo dhawow Ahmed السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتي دمانتين إنا لله وإنا إليه راجعون دمان وحن تعسي ودريا ومدى الصوماليات مصيبة دي أفري تمانكي بيشا كان علي مقالة مقدشو ومصيبة صبريها بسعوتي أو مدى الصوماليات كون سعوتي مصيبة داسو محيكا دوانتهي مصيبو يكي هرو دعي waxyaalo badan bay kaga mid tahay laakiin waxay kaga duwan tahay caawaan halkan ka arkayo oo reer Minnesota ayay taabatay waxaan arkaynaa annagoo u tacsiyeynayna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddana waxa nala jooga oo nala jooga hoolka caawa nala fadhiya ehelkii hoose qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii marxuumiintii gaar ahaan waxaan tacsi gooni u dirayaa oon rabaa inaan tacsi u diro 29 qof halkaas u geeriyooday ehelkoodii qaar ka mid halka joogan oo caawa xanuunka aan la qaybsano intaas waxa dheer oo rabaa inaan ku daro
inkastoo laga codsaday inaan si degdeg ku soo xiro barnaamijku waa gabagaba yahay laba fariin baan u dirayaa ta shacabka waa la qabaa intii igu horeysay ee shacabka u dirtay in ay soo sheegaan ay dardar geliyaan oo aan qofna qarin oo gurigiisa ku qarin qof dambiile ah laga bilaabo Soomaaliya inay arrintan ka socotaa fariin gooni waxaan u dirayaa dawladda oo la doonayo inay dardar geliso nafteedu inay hore u socoto oo goobaha yar oo ay ku hareen laga sii tuuro nimankani waxa ay sameeyaan markaad u fiiriso waxaad garanaysaa inay tahay tallaabadii ugu dambeysay inay dhaqaaqi la yihiin qof isqarxina sanado ka hor wax yar ka hor waxay haysteen xamar oo dhan ay haysteen khayraadkeeda ay haysteen tii ayay doonayaan inay ku soo noqdaan waa inaan taa laga yeelin waa in hore loo sii dardaro macnaha nin maanta isqarxinaya oo naf ka raadi inuu isqarxiyo waxay ku tusaysaa calaamado badan laciifnimo waa laciif nin shacab isku dhex qarxiyay laciifnimo ku tusaysaa marka waxaan leenahay laciifnimadaas inaan looga harin oo guryaha laga soo saaro oo meel kasta ku jiraan laga soo saaro intaa waxay dheer oo ku soo gabagabeynayaa waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo raggii soo abaabulay xafladan oo runtii mataqaanaa shaqo weyn qabtay oo wakiil naga noqday inay reer Minnesota caawa isu keenaan oo ay xafladan abaabulka weyn sameeyaan waxaa mahad gooni aan u celinayaa raggii kale ururkii dhalinyarada macna ka muujiyay koortaga dhalinyarada qaar baan hadda kula hadlay fadhiga oo mataqaanaa aad iyo baan u jeclaystay fikirka ay aaminsan yihiin in dhalinyaradii mataqaanaa ay ka leexiyaan reer Minnesota waad ogtihiin dareenka reer Minnesota inay dhalinyarada Minnesota ka mid ah ay xamar aadeen oo waliba ay ku dhinteen waa laga warqabaa marka aad iyo dhalinyaradaas mataqaanaa hawshaas ku jirta mataqaanaa hal mar mataqaanaa thank you aan u saaxbina nimankaas intiina kale waxaan ku soo gabagabeynayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu